baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedkaasi u doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markaa isagoo ka guuleystay musharrixiin dhowr oo isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi wariyaha Safiye Sheekh Cali ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Cadaado xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta go'aamiyay madaxweynaha Galmudug hoggaamin doona labada sano ee soo socota xilka qabashada madaxweynaha Galmudug waxaa u tartamay ilaa 3 musharax waxaana wareega labaad isku soo haray Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Shariif Cali Hilowle xubnaha baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 mudane ayaa dhamaantood ku soo xaadiray hoolka doorashada ay ka socotay codbixinta oo ahayd qaab qarsoodi ayaa goobta doorashada waxaa goobjoog ahaa wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isku jira wasiirro xildhibaano madaxweyne ku xigeenka Galmudug iyo masuuliyiin kale tirinta codadka wareega labaad kadib waxa uu najiidada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir sodon iyo afar cod ayuu helay Axmed Shariif Axmed Ducaale Xaaf waxa uu helay 54 ayuu helay oo cod hal cod oo ka midana waa xumaaday sidaa arkayseen sidaa darteed ayay waxay ku maqleen 89 cod waxaana guusha ku raacday Axmed Ducaale musharaxiinta tartanka looga guuleystay ayaa goobta ka sheegay inay la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta loo doortay madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu xoog saari doono ka shaqeynta horumarka Galmudug si gaar ah arrimaha dib u heshiisiinta oo xilligan bulshada Galmudug baahi weyn ay u qabaan ajendaha ay ugu weyn ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaan u galab qaadano inaan xabad dambe Galmudug ka dhigo iyo dib u heshiisiin iyo Galmudug iyo xareenaheeda iyo xuduudaheeda oo dhan ilaahay saasaan ka baryayaa wayna noqon doontaa ilaa ilaahay idankii oo ahlu sunna aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa walaalahay waa u baaqaynaa inay loo yimaadaan oo nagula shuraakoobaan dowladdan cusub aan dhisi doono ilaahay idankii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in howlo badani ay hor yaalaan madaxweynaha maanta Galmudug loo doortay ayna muhiim tahay inuu xoogga saaro sida Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca u heshiin lahaayeen. Waxaa sharaf weyn noo ah runtii inaan ka soo qayb galno doorashadan halkan ka dhacday maanta. Waa muhiim in albaabka nabadu uu furmo maanta laga bilaabo albaabkeeda la furo la raadiyo dadka sidii loo mideyn lahaa sidii adeega bulshada loo sugi lahaa ammaankana loo meel marin lahaa dadka ku bahoobay maamulka dowlad goboleedka Galmudugna loo midayn lahaa mar kale waa hawl aad u weyn waa mas-uuliyad ay tahay inay dhammaanteen aan ka wada shaqeyno dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba arrintaas qayb weyn ay ka qaadanayaan waxaan jecel lahaa inaan wax ka fududeyno wixii wada hadal ah iyo dib u heshiisiina waa arrintaa ku aadan doorashada markay soo gabangabowday ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo doorashada goobjoog ahaa iyo qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay doorashada madaxweynaha Galmudug magacayga waxaa la yiraahdaa xildhibaan Ubax Tahliil Warsame kana socota gobolka Galmudug waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada Galmudug muxuu ahaa dhammaan shacabka Galmudug maanta guusha timid waa hambalyeynayna magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa ku faraxsanahay doorashada maadaama Galmudug muddo ay madaxweyne la'aan ay ahayd waxaan rajaynayaa haddii ilaahay mucaaqabadaas in laga gudbi doono maanta waxaan goobjoog ka ahayn doorasho xor ah oo ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub soo dhawo baan leenahay isla goobta doorashada waxaa lagu dheeriyay madaxweynaha cusub ee Galmudug waxaana hoggaamiyaha cusub ee Galmudug hor yaalla caqabado badan oo u baahan inuu wax ka qabto sida dib u heshiisiinta iyo wax ka qabashada jagboontiyada sharci darrada ayaa leh qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug Safiye Sheekh Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cadaado